Hilibleyda xoolaha magaalada Burco ee kawaanka cusub ee casriga ku qala xoolaha ayaa ka hadlay dable habeen hore u soo dhacday kawaanka cusub ee ay ku qalaan xoolaha iyadoo arigoodi laga dareersaday isla markaana laga qalay goobo kale maamulka heer gobol iyo heer degmeen ay ku eedeeyay inaanay waxba ka qaban falalkaasi iyagoo sheegay in rag raaciyinta lagu soo abaabulay waxaana kawaankan cusub ee loo soo wareejiyay ku tilmaameen mid adeegyadiisu fiican yihiin iyagoo xusay in kawaankani cusub uu ku fiican yahay xagga saxda iyo nadaafadda hilibkooda xamna hilibleha waxaanu dad ganacsadayaal waxaanu dad xamaasha waxaanu maadaaba aanu xamaalno anagu halkii dir noogu jirto ma noo ogolahay halkii baan rabnaa waxa weeyaan meeshan walaa noogu shaqeeya cidii kastoo anaga ka soo horjeeda shaqadayada ama mowduucayaga wax ka bedelaysa mana rabna mana doonana waanaanu ka soo horjeednaa waxay neef baanu soo dhiibanay lacag baanu kala soo baxnay shaqaal aanu diranay waa lanoo soo qala waa lanoo soo bireeya salaadaan miiska ugu sii diyaargarona midaanu fii kaga bixinaya midaanu saaco ka siinaya midaanu qadawo karna waanu leenahay waxa weeyaan sideedii subxinaysaa kale yar waxba lama hayo namana dhaqdo namana waxaan maquulana maaha waxa weeyaan hadday dowladdu wadanaha naga joojiso haddii shaqaalaha meesha loo dirtay wadanaha naga joojiyo haddii cid kale kudhex jirta lagu waxaan ka codsanay dowladdu inay naga qabato si fiican boqolkiiba boqol ma fahantay waxa weeyaan anagu isku ruuxiyo dad kuma galeemanin dad maataa baanu nahayd dad ee xamaasha baanu nahay xoogaga ku xurusada waxa weeyaan halanaga daayo halanaga daayo halanaga daayo halanaga daayo ku codsanaynaa soo maad fahmin waxa weeyaan haddii lanaga dayin waayaan waxa weeyaan dhibaatada halkaa ka dhacda si fiican maasha allah baaraka allah baa lanoogu shaqeeyaa neefka iyagoo wacan oo aan dhib lahayn oo shilin iyo qodxada lanoo keena miiska iyaga subixii isagoo noo saar baanu nimaadna aanu usoo kacnaa marka waxaan ku codsanaynaa in carqalad lanaga daayo dad muwaadina baanu nahay dee in lanoola xisaabtama hab blaadhagayga sidii wax walan la duduyo mar dixda lasii jirso mar lasoo joorsiiyo dee ma doonayno waxa weeye halkan waa kawaan xoolaha loogu talagalay xoolihii waanu keenay waxa weeye waa nalogu shaqaynayay waxaa jirta waxyaabo badan oo carqadalo badan oo ka hor yimaada annagu dee wadayaasha inay yihiin iyo hantiilayaashayada laftigooda inay ka mid yihiin iyo inay shaqaalaha meesha yihiin dee ma garanayne adigu dhib baa naga qabsatay oo maanta ugu dambeysay xalay ugu dambeysay xoolahayagii waraabuu ka dhargagaado la geeyay dixihii laga soo raray iyo xeradii laga dumiyey laga soo raray maanta aanu bilaa camal nahay oo awlada yarar baanu u shaqaysanaa aanu ku afhaynaa iskuullaanu ka bixinaa malcaamadaanu ka bixinaa waxa weeyaan nama qusayso namana dhaqdo sida tan waxa laga bedelo wixii hawshaa ku fal lahaana waxa weeye wax laga qabto maxay ahaytay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaa dhacay anagu xoolaha waanu soo dhiibanay markaanu soo dhiibanay dee anagu waxaanu tagnaa miisas dee miisaskii waxba cidba ma imanin taleefanadiina waabaanu weyno waxaad moodaysaa in maxay ahaytay la foorooriyey waxaan maqli jiray waxa la foorooriyey xooli ma garanayno wax geeyay dee ma bahal baa didsaday ma dad kuwii xeradaa didsaday ma dadkii wada ma garanayna dee annagu waxaa naloo keenay un harkii un baa qof walba neefkiisii baadidoon loogu keena dee waxaanu ku baaqaynaa sidaa wax laga bedelo sidaa wax laga bedelo hadday kawaankan cusub waxaanu waanu ku qanacsanay harana waan uga hadalnay iyadoo aan hantideeda iyo habkaygaba dhammaystirnay haddana waxaan ugu dhacay khasaare la yaab la xalay waxaa sababeen isla alaanka lama garanaayo marka waxa weeyaan wixii sababay iyo ciddii hawshaa ku dhex jirtay ayaanu ka cabanin ayaa markay tobankii ahayd ee shaqadaanu bilaabi lahayn ayaa dad abaabulan oo maxaan ku dhahay ay hogaaminayaan nimankii raaciga ahaa ee adhiga soo kaxan jiray ay hogaaminayaan laakiin abaabulan oo aanu arkaynay in lasoo abaabulay ayaa maxaan ku dhahday meesha xoog ku soo galay ciidankii meesha joogay soo jeeday ciidankii amnigu markii ay sidhaahdeen meeshii celiya way xoog bay ku soo jeedheen ciidankii amnigu waxay noqotay inay dee laayaan iyo inay sii daayaanoo dee maxaan ku dhahday uga baydhaan adhigii ay doonayeen nimankaasi waxay yidhahdeen adhigaan xoog ku kaxaysanaynaa sidii bay meeshii ku galeen ciidankii bay la dagaalameen askari askarta ka mid a gacantay saareenoo way ku degeen maxaan ku dhahday askari kalaa markii ay askarigii ku degeen xabad kaga furfuray oo xabad dul mariyey maxaan ku dhahday arrinkaasaa dhacay arrin abaabulan buu ahaa dumarkaas iminka halkaa ka cabanaya way soo dirteen lacagtoodii iyadoo lacagtoodii ay soo dirteen oo la haya ayay haddana arigoodii xoolahoodii meel allaale meelay kaga rabaan ay waayeen xalayto ma aanan samayn wixii shirkadda iyo dowladda iyo xaqlayaashu ay isla waafaqeen waxaan ahayn ma aanan samayn wax allaale waxaa intaa ka dheeriya oo aanu samaynay may jirin meeshana shaqadeedii sidii caadi ahayd u socotay bay u socotay si kastaba ahaatee kawaankan cusub ee sida casriga xoolaha loogu qalo ayaa waxaa gacanta ku haya muwaadiniin reer somalilana iyo shirkado shisheeye mahad cali goodir star tv burco